xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ku kala qaybsamay hadal ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo lagu fasaxay kulamada baarlamaanka. gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Sheekh Usmaan Barre Maxamed ayaa isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu qoraal u diray xildhibaanada isaga oo ku wargeliyay in ay xiran yahay ama uu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka taas oo kala qaybisay xildhibaanada. dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa iyana ka hortimid warar soo baxaya ayaa wali waxa ay sheegeen in uu jiro abaabulka mooshin looga soo horjeedo gudoomiye Sheekh Usmaan Barre oo ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha ku jira baarlamaanka. gudoomiyaha baarlamaanka maamulkan Sheekh Usmaan Barre Maxamed ayaa dhankiisa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho oo ku sugan yahay taas oo xal looga raadinayo khilaafka ka dhashay go'aankii uu horey ugu dhawaaqay. dhanka kalena wararka haddii aan eegnana xalay waxaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan gaar ah ku wada qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Usmaan Barre Maxamed. kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxyaabihii looga hadlay iyada oo ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya aysan wax warar ka soo saarin. hase yeeshee wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in la iskula soo qaaday sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan beledweyne ee ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Usmaan Barre Maxamed oo todobaadyadii la soo dhaafay ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya si uu u soo cimreysto ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho balse dib wali ma uusan ugu soo laaban Jowhar.